munaasabad lagu maamuusay maalinta macallinka Soomaaliyeed waxaa soo agaasimay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiinka tirsan maamulka gobolka Bakool macallimiin arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay taariikhda macallinkan ku dheeraaday gudoomiyaha waxbarashada degmada Xudur Aadan Axmed Maxmuud Qoosh for example at deegaankan ilaa iyo shankun oo kale yaa rekordniya goobaha waxbarashada la kahay waa bulshada qayb ahaan dadkan ka tir badan deegaankuna roogan macallinka galanta kahay bulshada intaas dhan deegaankan la galanta kahay ma la runtii nooc kasta haato ama ciidan nagadoy ama shaqaale kale nagadoy ama maamul kale nagadoy qaab kasta nagadoy section ahaan qaybtan ka badan may galanta kahay bulshada macallinka da'yar oo dhan may galanta kahay macallinka wax soo saarka bulshada oo dhan may laha macallinka waa lanka maskaxda bani aadamka nadiifiyo waxyaabaha hun kullu dagaalama wanaagga tusaa macnihi waa lanka oo memoriga qofka da'yarta ah oo firaashka ah walnanka jaran cilmiyan ama bays ahaan ama aqliyan nadaafan ahaan macnihi aan xushmad ahaan bani aadamiga dhatiis sharafta qofka bani aadamiga waa dhadaw lanka dhisaw macallinku qofka bani aadamiga haybadda u sileeyi bulshada dhatiis iska waal dhadaw haddii aqoon heelku deera asluubta nadaafadda codkarnimada dhan walbaba lanka walaas oo dhan bani aadamiga ku dhisaw oo geysiya qofka inay madaxweyne nagada wasiir nagada nooc kasta nagada macallinku mayla ku yaaba lanka macallinka ee lanka iswalaha bari inay madaxweyne nagada isuna galaaskii isaga haylay waxbarashadii weli hortaaganya uu suruñi ardaydii ka hor suruñi jiilba jiil isbedelaw suurtagalo lanka iswalaha bari inay madaxweyne nagada isu madaxweyne nagada dalka ismacallinku iyo madaxweyne ku nagada runtii macallinka ma era kore aan bulshada dhatiya lankanka sharafuhu maadaama uuse magaaladan qoys kastooba haddii inka yarta unugu mase inku badan mas-uuliyadatiis hooseedayaano hiraab kasta intii lan libis lan daraw ollaka aamini qofku isaga amay mudanyaa amaanga bulshada dhatiya ka mudanyi runtii ma era korne macallinka waalidka lamaado unaka wasaarad ahaan mahadgaale waan jeediyaan macallimiin duruufo iyo ka shaqeeyaan daraadiye waan hadhowaayaan maadaama geeka geeki macallinka eeta iskuullada nafti oo hiraabta walfasahi intaasoo dhan waa qadarin iyo maamuus u sameyn iyo qaab iyo macallinka lan suubiyaw laka sharafaw si isuna xasuusna in maalintaas inay usileeyi runtii wal hadallaka kooba korma eh macallin bulshadii taa nooc kastoo yeetanka dulqaaday qaabkii hortii ahayn iid ma injiilaan inay lagu dardargeliya weliba qaybta waxbarashada qaabkii una shaqeynan iyo dulqaadkii iyo samirkii iyo qaabkii dardargelintii wacyigelintii iyo qaabkii iyo hayti iyo qaabkii volunteerkii macallinku ka adkaysaday inu ka shaqeeyani runtii inay lagu weliba laga dhiirado ya iid injiila inay deegaanka cid kale manku hayso dadka roogo dadyiie maysiinka dhiirageliyey oo siinka mahadnagay macnihii daruufta isanka shaqeysan iyo qaabka iyo meelo laga shaqeeyo run ahaantii waan la kooba korme walanata ku sheekay koranme maamulayaasha macallimiinta iyo qaybihii kala duwanaa bulshada ee xafladda lagu casuumay ayaa ka hadlay muhiimadda uu macallinka u leeyahay bulshada maadaama uun nin lanii tilmaamay dadkii nooc kasta oo bulshadan ku mid ah maqaam iyo maamuus bulshada dhatiya ka sheeg dhadow dadkii hasaaray maskantiyo maqaamki iyo maamuusgiikiyo qabaangna ka weeli nanii tilmaami way codsaday si goodi si gaar ahaaneed inay artay xirfadeeda ee ilaahay una toogna un artay ilaahay una warsana in artay nii karaameeya eebkeenan oo asturo walaagi wanaag iyada letaan aragtay adduunya aakhar artay ninka deeqa adoomashay lankuuse karaameeyo karaamo le lankii isu dulaayona karaamo ma le in arta ilaahay warsana inay eebteen ka asturo xirfaddan eebti amaantaba le
runtii meelana aad iyo aad ayaan ku maadiyaanay macallimiin Soomaaliyeed meel barugan inika dadaalan een walbaro ku ubad ka Soomaaliyeed samar weelba lan hela dad badbaadiyo deegaanada jahligina ku badbaadiyo sahal ku dhiga sanadkan inta kiyaalaniyay waxa barashada weelba la dagaalamaysay een weelba walbarashada macallanka faylmay la tilmaamay dhaqtarka daweeyo jahilnimada runtii wal sax ee qofka hadii walan baran way ogi jahilnimadu iska jar marka maalanka may role modeling ayaa oo ku deysha failing ayaa lan ku soo sursurnya walbaraw walaw si in sheegow si us walanka sheegow ya may la faday nolola la ka aamini naf bani aadin la ka aamini way laga maarmaan ay marka markasta in maalanka ka dadaal wanaag email failinis wala ku feeri qaar kamid ah marta sharafta xaflada ka hadlay ayaa halkaasii ka jeediyay khudbado ay ku dhiirigelinayaan macallimiinta Soomaaliyeed intaan wasaaradu wax barashada konton sano aan roogi wali arga jaray ada burburki sodon labaatan sano kaledna dowladda ya roogi laakiin burburki hata ma aragna xafladan oo kale maalinta macallinka lagu saw horta macallinka ha noolado macallinka ha noolado soomaaliya ha noolato antiiba dadka mashaarici unki yari iyo iyin macallimiintii askarta waddanka horumar bay ka deero dadkanka mushaar yar oo mushaarka inkii yar qaado oo Soomaali antiiba macallinka ay wadanka hormar may ku sugo meel faday macallinka antiis lamanaagda kan manajerka oo meel erays oo xafiiska fadhi antiis lamanaagdo mushaar lamad antiis qaado lambaani kan difaaga ka jiro oo marwalba na difaayo adoo noo difaawna saas abala lambaani antiis no least comfortable kan nagada meel hort mudkasta skibor yaan ahay oo ma hanaqaan macallintan oo hanabarti hanaat dadku barahay dhamaan macallinta ma mudinaa mixdana kan oo mixdana kan oo libaax mixdana ee aan dal hayaan ma baan ila daaksin gargala waana eesin ku hayn awal isuduwaha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee gobolka Bakoola Abduqadir Nuur Cadow iyo gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada iyo siyaasadda gobolka Bakoola Yaxye Macallin ayaa munaasabada 22ka November awgeed hambalyo u diray macallimiinta Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan macallinka bole aha abuuray hoggaamiye way bulshadaas oo makaareen in hoggaamiyo macallinka xusuus walaal aan dhigay walkalme in dadkii ka baraarujii la tuso yar go'aan ka inahay insha Allah waan wali rajaynayaa sanadka dib in baahda waxbarashada iyo talati gaar ahaan gobolka Bakool degmada Xudun iyo talaleed go'aan jeebii la saaro si isku fayrin in abaabul doono lama maalinta wali maalinta may balaha maalmiinta may balaha wax sambaliyo aan waqti badan iyo marxalad adag oo official duu aan badinna aamina la toy aan badinna kala meel asaayu sida uu kala heer maalmiinta naga toy deegaanada meel asaayu kanooli yah ka shaqeeyaan aan meel asaayu se kaalin badan oo may wax qabadeen dalkan buu sunaay siiba gobol keen ee tan faahada goonada ee shaqali dhanka amniga ya meel asaayu inta dowladda aan taya meel asaayu se ka shaqeeyaan ee diidan maasiin محمد حسن عبد الرحمن راضي هاي تلفزيون قرنكا مجلة حضور